horaan u sheego waxa weeyaan 76 fardi oo ka ugu dambeeyey ay maantii dhaweyto taariibta lacagta iyo laysugu daray iyo maquulinta ayaa ugu dambeeyey commission sanka la iskaga tolo inaad baaskareeyo. Anigu haddaan arrintaa ka faalloodo waxa weeye sannadihii 1930-kii dadka kibra natiijada ay helaan waa la yaqaana ayaa waxay isugu yimi qaaradda yurub dadkii u mudnaa ee boqorada iyo madaxda iyo ra-iisul wasaarayaasha ka ahaa hitleroo amar ku taaglaynaya ayaa kabar dhaadheer oo aada u fool xun markaa jarmal ku qaadan jiro hindiya dhaqana ayuu miiska saaray. Chamberlain oo ra-iisul wasaare ingiriiska baa inuu arada raade dadkan waa dadkii yurube ee madaxda ahaaye miiska cagaa ka qaad oo kadaa kabahan aad maxaan ku dhahaa aada miiska saarayso wuu diiday. Dabeetana maalintaasi maalin bay ahayd waxa isaga u xogeyn ahaa halkayna muuse diir iyo muuse bixin maanta ugu jiro nin ugu jiray oo sekretari u ah markii dambena wasiirka warfaafinta ka dhigay ayaa maalintii ayaa nin xigmaa weyba dabeetana wuxuu sameeyey markii laysla soo galay sabrabiska ama duleedada Berlin ee madaaficdi sida roobka isu soo daba dhacday ayuu yidhi war waxay waxay joseph fow waxaan soo socdaa waa maxay maasuu yidhi wax kale maha waa roob. Duleedada markii laysla soo dhaafay ayuu yidhi maalinta hore hitler wuxuu yidhi madarxiyadan muunikh baad leedahay magaaladana muunikh baad leedahay germany bay madarxiyadan muunikh baad leedahay waa madaxda yurub dabeetana maalintii dambe joseph fow macnaha wuxuu ku yidhi waa maxay markuu yidhi wax kale ma ahayd barxiyadii muunikh ayaa libaaxay isu bedelay buu arrinka maanta bilaabay khilaaf daba furana oo siyaasadeed ayuunbuu salka dhigaya ama muddo kordhinaha dhacdama iska dayseen gebi ahaan waxaa islaablaabay geedi socod ka dimuqraadiyadda somaliland ayaa godmudo ku dhacday wax macnaana u samayn mayso dadkii dimuqraadiyadda sugayay ee intaa doorashada ka war dhowrayay u malayn maayo in ay maxaanku lahaa in ay rajo wanaagsan u samaynayso muddo kadhinta maanta jimaata geelu 1990 habeenbuu ilmaha qaada intaa hadduu roobdii waayo wuu daadiyaa ilmo halina iyadoo irmaan lagama faa'iidayay inanka wadaabo oo isla laabtaan. Waxaanu leenahay somaliland haddii aan ilaahay tala caafimaad qabto u keenin waxay ku jirtaa khatar kala qaadi maayo muddo kordhinta kala qaadi maayo baaskaraynti commissionka ee golaha wakiilada ee lacagta iyo maxaanku lahaa ismaquulinta lagu sameeyey intuba marka laysu geeyo waxay samaynaysaa baalka dhuugga la yidhaha ee geela haddii uu doogsta daaqayo uu cuno dhuuggaas cuno geelaasi ma xasilo ilaa meelaan cayayaan kaa lahayn uu tago. Dhuug siyaasadeed baa somaliland helay siday usla dhigtaana aniga way ila adagtay.